kusoo dhawaada warkaabiinimo calan sida media fadlan hadii aan ku cusubtaa subscribe sarku meel ka furo daabo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xafiiskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo gabi ahaanba laga nadiifiyay la taliyaashiisi Fahd Yaasin iyo farmaajo ayaa kabaha la gashtay qof walba oo xafiiskaasi ka shaqayn jiray qofkii ugu dambeeyay ka eryay jawi cusub oo aan hore u soo marin ayuu galay xafiiska ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kadib markii uu xilka iska casilay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre 25kii Julaay 2022 taasoo ka dambeysay kalsoonidii uu baarlamaanka kala noqday waxaa xafiiska ku sima ka noqday ku xigeenkiisii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar markii uu si aan hore loo arag ugu magacaabay madaxweyne farmaajo wuxuuna si degdeg ahi xilkii uga qaaday xoghayihii joogtada ahaa Axmed Nuur Cabdi isagoo u magacaabay wiil ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada Cabdirasaaq Xuseen Caato oo ay isku dhow yihiin madaxweynaha kaasoo laba jeer xilkaasi lagu soo celiyay maadaama madaxweyne farmaajo qaraabo ay yihiin intii waqtigaasi ka dambeeyay waxaa shaqaalaha xafiiska iyo la taliyaashii ra'iisul wasaarihii hore ku socday culays ay saartay madaxtooyada Soomaaliya waa farmaaje oo keenay inay xilalkii ay hayeen isaga tagaan iscasilaan dhammaan raggii la soo shaqeeyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya waxaana xubnahaasi ka mid ahay magacyada tan kow xoghayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra'iisul wasaare Axmed Nuur Cabdi Maxamed waa mas-uulka keliya ee xilka laga qaaday labo Yaxye Cali Hareeri la taliyaha ra'iisul wasaarihii hore u qaabilsanaa arrimaha siyaasadda waxaana dagaal kala hor yimid xoghayaha cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha sidaasoo isna ku baxay maadaama culays la saaray Cali Nuur Salaad madaxii warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu shaaciyey inuu xilka isaga tagay kadib cadaadis xooggan oo halkaasi lagu saaray afar Dr. Maxamed Xasan oo ahaa xiriiriyaha tubta arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isna shaqadii ka tagay oo iscasilay maadaama asna culays aad u fara badan la saaray shan Liibaan Cabdullaahi Xuseen oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga iyo dib u habeynta ciidamada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isna xilkii iska casilay markii uu faragelin kala kulmay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska madaxweyne farmaajo isla markaasina markuu nafta u yaabay iscasilay lix Samiira Geyd oo ahayd la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa iyaduna xilka isaga tagtay oo bannaysay xafiiska kadib markii iyadana culays xooggan halkaasi lagu saaray ay ka neefsan waysay toddoba Cabdi Xariir Baaruud ayaa ugu dambeeyay mas-uuliyiintii la shaqayn jiray ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre oo xilka isaga tagay wuxuuna ahaa la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaare Qeyre sideed Cabdiraxmaan Shariif oo isna ah la taliyaha gaarka ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ka haray mas-uuliyiintii la shaqaynaysay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Qeyre iyadoo la filayo inuu maro jidkii ay saaxiibadiis mareen dhinaca kale oday beeleedyo gaaray Jowhar iyo wararkii ugu dambeeyay doorashada Hirshabeelle xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle oo la filayo in laga bilaabo dhismaha baarlamaanka cusub ee maamulkaasi duubab dhaqameedyada maanta gaaray magaalada Jowhar ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan guddiga farsamada iyo soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle duubabka dhaqanka ee maanta Jowhar lagu soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa Imaam Maxamed Yuusuf Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdullaahi Ugaas Maxamed Cali Ugaas Maxamed Weli Xuseen Islaaw waxaana ujeedka Jowhar ay u tageen lagu sheegay sidii ay wax uga soo xuli lahaayeen baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ujeedka oday dhaqameedyada ay maanta u yimaadeen magaalada Jowhar ayaa ah sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle muddadii xilhaynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gabagabowday iyadoo lagu wado in ilaa horaanta bishan soo socoto ee Noofeembar la qaban doono doorashada madaxweynaha Hirshabeelle si kastaba waxaa weli jira muran ka taagan arrinta iyada oo mid ka mid ah beelaha hiiraan ay diiday doorashada xildhibaanada kadib markii ay soo baxday in xilka madaxweynaha oo horay ay u haysteen markaan lagula tartamayo xog xasaasi ayaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada hal wasiir ayaa la isku haystaa wasiirka maaliyadda ayaa waxaa isku haysto madaxweyne farmaajo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha maadaama xilli kala guur ahay lagu jiro ra'iisul wasaaraha waxa uu doonayaa
in asiga loo madax banaaya hasa ahaatee gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu rabaa in asiga uu wato ama beeshiisa inuu ka dhigo wasiirka maaliyadda farmaajana waxa uu leeyahay Mr. Bayle ha loo daayo yaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada magacaabista golaha wasiirada oo maalmahan la wada sugayay ayay waxay u xayiran tahay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan maadaama uu rabo in la siiyo wasiirka maaliyadda qof isaga uu wato taas beddelkeeda wasaaradda arrimaha dibadda la siiyo si hayaha wasiir Bayle isla markaasina uu iska wareejiyo maaliyadda farmaajo ayaa raba in wasiir Bayle loo daayo maaliyadda halka gudoomiye Mursal uu rabo qof ku beel ahi loo magacaabo wasaaradda maaliyadda maxaa sababay in la isku qabsado wasaaradda maaliyadda waqtiga kala guurka ah ama xilliga doorashada lagu jiro taasi waa iska caddahay oo qof kasta oo Soomaaliyeed waa uu dareemi karaa xilligani in qof walba u baahan yahay lacagaha maaliyadda in uu doorasho ku galo taasi ayaana la ogeyn sababta uu doonayo gudoomiyaha baarlamaanka asiga naftigiisa waxa uu doonayaa in uu soo jabhadeeyo islamarkaasina kursigiisa ku soo laabto hase ahaatee maaliyadda ayaa ah halka keliya ee dhaqaalaha laga heli karo maadaama qasnadda ay buuxdo bangiyadana oo asiga u maamulo islamarkaasina halkaasi lagu wareejiyo qarashka ku baxaya doorashada si kastaba ha ahaatee dowlad kasta markii ay kala guur gaarto ayaa lacagaha qasnadda ugu jiro gebi ahaanba la dhameeyaa islamarkaasina dowlad cusub marka ay timaado wax layska weydiiyaahay ma jirto maadaama dowladda cusub imaanaysa naftigeeda ay ku soo baxdo musuq maasuq haddii loo dhiibo qasnadda dowladda iyo bangiyada oo maran ayagana waa ay kusii shaqaynayaan oo wax ugu shaqaahi ma jirto si kastaba ha ahaatee waa isku dhagan yihiin halkaasi wasiir ayaa u xayiran in la magacaabo golihii wasiirada qaranka waqtiyadan ugu soo aadan ayaa la rajaynayaa inay ku heshiiyaan isla markaasina la magacaabo dhinaca kale mudaxileedkii madaxda sare ee Hirshabeelle oo gebi ahaanba shalay soo idlaaday Hirshabeelle oo ka jirta marxalad adag oo kala guur ahi iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo hor leh iyada oo uu dhammaaday mudaxileedkii 4 sano ee ahaa madaxda maamulkaasi madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdullaahi Guudlaawe ayaa wuxuu waqtigu ka idlaaday shalay oo ay taariikhdu ahayd 17 Oktoobar ee sanadkani 2020-ka sidoo kale wuxuu qorshuhu ahaa in ka hor inta uusan dhammaanin mudaxileedka hay-adaha kala duwan ee Hirshabeelle in la qabto doorasho guud oo maamulkaasi balse ma dhicin waxaana jira isqabqabsi iyo doodo ka taagan dhismaha Hirshabeelle arrinta la isku hayo ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa sidoo kale isu soo taraya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka iyadoo maamulka hadda jiraana lagu eedeeyay inuu ka gaabiyey horumarinta Hirshabeelle xaaladda ayaa ah mid cakiran iyadoo Waare oo ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya halka Cali Guudlaawe oo u sharaxan xilka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ay haatan olole xoogan ka wadaan magaalada Jowhar siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda ka digay in burbur iyo kala qaybsanaan uu ku yimaado Hirshabeelle dhanka kale dowladda Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad ahay geysay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe Jowhar ilo lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada la geeyay halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad kuwaasi oo ka shaqayn doona nabadgelyada Jowhar oo martigelinaysa 2 doorasho oo isdul saaran waqti ahaan sida tan Hirshabeelle iyo soo doorashada 2 gole ee baarlamaanka Soomaaliya xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynaysa in ciidamo kale oo dheeraad ahi la geeyo magaalo madaxda ee Jowhar Hirshabeelle ayaa waxa ay maraysaa xaalad aad u cakiran isla markaasina aan la ogeyn sida dowladda federaalka Soomaaliya u xalliso dhinaca kale ciidamada NISA oo Muqdisho ku xiray weriye caan ahay oo qaaday wareysi ka caraysiiyey beesha caalamka gaar ahaan Xalane ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Soomaaliya ayaa xalay gurigiisa u dhacay kana soo xiray weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan idaacadda Kulmiye ka howlgasha magaalada Muqdisho agaasimaha idaacadda Kulmiye Burhaan Diini Faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada NISA xalay hoygiisa kala baxeen weriye Cabdullaahi Kulmiye Cadow waxa uuna sheegay in xarigiisa aysan ciidamada madaxda u haysanin wax fasax ahi waxa uu sheegay Burhaan Diini in xariga wariye Kulmiye in ay tuhmayaan keliya in ay la xiriirto wareysi uu maalmo ka hor ka qaaday ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadaani oo wareysigaasi ku sheegay in uu taageersan yahay mabaadi'da Al-Shabaab
حريق الله جيستي وريا عبد الله كلمية أيا كسو آذية حلي عيد مدى النبد سجد صوماليا سيدو كالي حبين هوري حبسي قد ديگين قناعصد أبوكر عمر عداني أو إسنا اللو حري ورايسيجي أو بحيا حسا أهاتي حالي دبلو سوديي سيكستبها أهاتي قانون كي أو فرماج صحيحي أي ورباهنت أيا جبي أهام بنس أي جبسي إسلام أركاسنا وحاكو قرن إن حلي الدنب أو حبين أهي لو جبين كارين قريجي سموادين صوماليات أو وريا أهي سيدو كلان ورقات فصح أهي لو هايستو مركلا سوحر أي وريها تاوا أي كبح دمشو أو والجبيي